As Greenbridge, we join you to congratulate Professor Ali Khalif Khaled. And the Vice President and Speaker-elect, we join you in celebration and congratulate you and the President upon that election. مناسبه ay soo qaban qaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Uganda ee ka soo jeeda deegaamada Khatumo ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Munaasabadan ayaa lagu taageeray madaxda cusub ee dhawaan loo doortay maamulka Khatumo madaxweyne Cali Khalif Galayd iyo ku xigeenkiisa. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen dhamaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta 8 jaamacadood oo ku yaala dalka Uganda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ayaa ugu horreyntii waxa madaxa ka hadashay Safiya Haaji Mire oo ah gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan halkan isugu timid waxa waaye soo dhaweynta, hambalyeynta iyo taageerida waxaa farxad weyn oo ah aan ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Kampala waxaan leenahay Cali oo darajooyin iyo dowlad baad heshay sidii lagu doortay waa inaad soo duudaa Khatumo inay u dagaalamayso midnimada ummada Soomaaliyeed kasal kowru mid ayada ah weeyd tariyo u diraya professor Cali Khalif Galayd oo laayg maday inuu madaxweyne u noqdo ummada guud ahaan reer Khatumo ahaana hadiyay Soomaaliyeed aanu ku ekaan doonin ummada reer Khatumo waxaan tahniyad khaas ah u marinayaa madaxweynaha Khatumo State of Somalia Professor Cali Khalif Galayd waxaa intii munaasabadu socotay la soo bandhigay riwaayado iyo heeso wadan iyo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sidoo kale waxaa shahaadooyin sharaf la gudoonsiiyay 10 qof iyo waliba Kalsan TV oo loo aqoonsaday inuu TV-ga kaliya yahay u shaqeeyo ummada Soomaaliyeed taniyo intii la dhisay maamulka cusub ee Khatumo ee dhawaan lagu aasaasay magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool waxaa daafaha caalamka ka dhacay munaasabada lagu taageerayo ama lagu soo dhaweynayo madaxweyne Cali Khalif Galayd iyo ku xigeenkiisa igla saalax Cali Kalsan TV Kampala